بسم الله الرحمن الرحيم أسي سعانينا عجر كيني سديدة قادنينا وحاك سو جرني جبتر كي كساب سنة ومن الديبلومنتي أو بوغي أنك كساب سنة ما أنتو حاركي أنا جندر ويزر فولنس أو تعديد دمرك لو سمايو أما لابد جنسي سوكيستان أمرك لو سمايو فولنس أجي استو من أن قالس اندكلوت وحيابها لو سمايو هوينك أما قبدها وحاكمي ده فيسيكال أبيوس دباتوين لك مقالك جيركا kuwa sexual ah kuwa psychological ah dhanka garaadka ah aqliga ah qofkii la meejibiyo waxa kamid ah economic abuse iyo dhaqaale ahaan in loo curyaamiyo dhanka loo sameeyo abuse loo sameeyo is often known gender based violence kuwa sa waxa loo yaqaanaa gender based violence sababtu waxay tahay waxay la xiriiraan ama waxay la tacluuqaan part from women's subordinate status in society in haweenka ay noqdaan kuwa daba socdo ama kuwo aan awood badnayn oo raggii hoos joog inay noqdaan. Gender based violence include waxyaabaha haweenka sidoo kale lagu sameeyo waxaa ku jira spousal battery sexual abuse of female children gabdhihii yaraa in lagu taxadiyo oo waxyaabo saxaan ahayn lagu sameeyo waxaa kamid ah dowr related violence dhibaatooyin dhanka la xiriiro guurka ama meherka oo kaleeto haweenka lagu dhibo and hakimid rape including marital rape hakimid kufsiga hakimid traditional practice of harmful women and women in hawanki waxyaabo dhaqan ah lagu sameeyo oo aan sax ahayn ee kamid tahay female genital mutilation ee kamid tahay waxa kale oo jira they also include non spousal violence dibatooyin waxa jiraan oo ka iman karo dadka isqabo kuwa ka baxsan jiri kara kuwa ka sheekeynin dadka isqabo iyo badana ka dhici jireen kuwa waxa jira marka dadka aan isqabin laftooda ka iman kara sexual harassment ee jiri karo tacaddi kufsi ah oo qaab daran intimidation towards qofkii in shaqadii loo hanjabo ama waxbarashadii ama safarkii oo kaleeto markii safar dheer ay galayaan waxaan dhan waxaa wax sharci islaamku soo horjeedo marka hore in la sameeyo qaarkood micnaha oo si nidaam ah haddii la sameeyna in loo sameeyo hadda safarka gabadh oo kaleeto in la raaca ahayd waxbarashada oo kaleeto waxay ahayd waxbarasho meel wax sax ay ka jiraan manaha gabdhaha waxay ku bartaan oo fiican in la geeyo shaqo haddii aan loo baahneynba in iska dhaaf gebigeed haddii kaleetana daruuri ay noqotana in shaqo u qalanta oo laga warhayn kara inay jirto marka waxaan odhan marka waxaa waaye tacdiya hadda shaqadoo kaleeto gebdh in loo shaqaa ku siino waxaas isamee iskuulka waxaasaa helay haddii kaleeto waxaa waaye waxaasaa kugu dhacaayo de wixii ma ahan qofkii janna ma geynayso inuu iskuul lameeyo ama inuu jaacad lameeyo hadduu naftiisii iyo dhowrsanaantiisii dhib kusoo gaarayo micnaha ma ahan ba inuu marka hore waxbarasho noocaas waxbarasho lama dhihi karo saxna ma ahan inuu safar dheer galan kaba daran ha sheegin marka waxaan odhan waxay kamid yihiin leeyahy waxyaabaha ragga ay sameeyaan tacdiyada haweenka lagu sameeyo kamid yihiin in shaqadii looga hanjabo in waxbarashadii looga hanjabo in safaradii dhulka ahaa ama diyaarad ahaa in tusaalahaan kale qofkii uu sameeyo waxyaabo lagu khasbaayo position waxaa kamid ah violence conducted by state in shaqooy tacadiyo oo stateka ka yimeed inay jiraan sida rabin waa dagaalada ka dhasho kaleeto kufsiyada dagaalada ka dhasho kale dhaqano fara badan waxaa jiro many cultures have beliefs norms social institutions that legitimate and therefore continue to violence against women dhaqamo badan oo waxaa jiraan iyo waxyaaba beliefs ah sharciyo norms social institutions bulshada ay sameysato kuwaasoo inta badan sharciyo leh oo bulshada haweenka ilaalinlahay laakiin haddana ayagoo jir kuwaas haddana weli tacdiidii waa jiraan waa socdaan dhag iyo jalaq looma siinin qodobkana wuxuu ka hadlaa empower women haweenka sida loo xoojin karaa sida kor loogu qaadi karaa sharaftoodii educationka aqoonta waxay kamid tahay waxyaabaha furaha nolosha oo ah waa primary path for elevating women's status waa waxyaabaha haweenka sumcadoodii kor loogu qaadi karo two-thirds of the world's illiterate adults are women adduunka marka la fiiriyo saddex loo qeybiyo laba ka mid a waa haween waana kuwa wax aan baran intooda badan 70% of children not enrolled in primary school inta badan ilmaha gabdhaha ah iskuullada primariga ah adduunyada lagama diiwaangeliyo hadda wax waddankeen bas ku kooban maahane waxaa laga sheekeynaa adduunka oo dhan 170 ilmaha iskuulka primariga aan laga diiwaangelinin waa ilmaha badanaa gabdhaha ah taa marka waxay kutusinaysaa the is abundantly evident that more educated women tend to marry later haweenka badanaa waxbartay ama gabdhaha waxbartay waxay ka guursadaan gadaalay ka guursadaan this is the delay charli pirin kadibna waxay dib u dhigayaan waxa loo yaqaan dhalmadoodii ilmo dhalitaankoodii waxay dhalaayaan ilmo aan badnayn
wadamo fara badan adduunyada ku yaal marka la fiiriyo. Saasaa fiican ay leeyihiin ayaga macnaha in haweenka waxay bartaan guurkood u daaho kadibna ilmo badan ilmo yar ay dhalaan waase sheegay. Waxaa kaloo jira taa marka laga tago women with secondary education have about half as the many children as those no education. Haweenka sidoo kale markii secondaryga la fiiriyo qeybta waxbarashada kala bar waa ayagana macnaha kala bar wax secondary ma soo gaaraan. Primaryga maa soo aragna muxuu ah 70%. As women gain more autonomy over their life, haweenka inay helaan xorriyad inay helaan oo dhanka noloshoodii ah xorriyaddaasi waxaa ka dhalanaya education, waxaa ka dhalanaya sidoo kale waxay siineysaa employment opportunities inay jaanis shaqo helaan, sidoo kale waxay siineysaa inay daahiyaan guurkoodii oo qofka xilligu doono u guursado. Taa sharciga kasoo horjeedaaba oo xadiidkii nebiga oo in durba la guursado si dhowrsanaantii indhihii loo laabo iyo wixii lamidka ahaa sharaf badanna ku jirta meeshaas. Education mean they more able to make a decision. Aqoonta macnaheeda waxay tahay gabadhii go-aan badan gaari karta over the number of children they wish to have. Ayaga barbaleem waxaa ku haya ilmaha badan la dhalaayo, gurigii la joogaayo, ilmihii la xanaaneynaayo ayaa barbaleem ku ah. That's why marka waxaa waaye point kastoo kusoo noqoneysa casharkeenna ka mid ah. As they gain control over their reproductive life so they can gain control over the rest of their life. Marka waxaa leeyahay maadaama qofka tarankiisii uu xukumi karo uu intuu doon dhali karo maadaama xorriyadda ay u arkaan ayaga ilmaha iska soo xaaqi karaan, taa waxay siineysaa marka wax loo yaqaan nolosheeda inta ka dhiman inay kontroolan karto. The greater autonomy and tan increase livelihood their children will survive and tan to be educated. Marka waxaa leeyahay autonomygaas badanaa wuxuu qeyb ka qaadan doonaa nolosheedii, wuxuu qeyb ka qaadan doonaa dabcan survivalkoodii iyo sidoo kaleeto aqoontoodii iyo waxbarashadoodii iyo waxyaabihii la midka ahaa. Taa waxaa dheer employment opportunities of education, jaanisyada shaqada lagu heli karo waxbarashada markii qofku wax u barto sidoo kaleeto waa badan tahay. Haweenku waxay siineysaa jaanis ama employment possibility wax loo yaqaan ixtimaalaad ama rajooyin in qofkii wax uu helo ah maadaama wax uu bartay, sidoo kale qofkii awood wuxuu u yeelanaa secure the own economic resource dhaqaalihiisa shaqsiga uu soo kasbadayna inuu maamusho asiga meeluhu doono uu ku baxsado. Women are less likely than men, haweenka waa ka duwan yihiin ragga marka la fiiriyo, gaar ahaan marka la fiiriyo hall pay job in part because women are not treated as equal to men in the workplace. Haweenka iyo ragga isku markii shaqada la joogo isku si loola mucaamilo isku si u shaqeeyaan dabcan marka waa kala duwan yihiin marka la fiiriyo dhanka dhaqaalaha soo galaayo, qaabka loo shaqeynaayo, shaqada la qabanayo, nooceeda, inta waa kula duwanaanayaan. Women are paid less than men, haweenka waxay qaataan lacag aan ka yar marka la fiiriyo ragga markii la fiiriyo adduunka oo dhan. Sababtu waxay tahay gaabka labadooda u dhexeeyo in somewhat smaller in developed countries, wadamada horumar oo kale gaaba ka jira. Dabcan qaarkood waxay ogtihiin saacadaha la shaqeeya, saacadaha la shaqeynaya qofka awooddiisa ku xiran tahay dabcan si uu shaqeeyo. Macnaha taa waxay noqonayaan marka ragga ka xoog badan oo ka shaqo badan marka la fiiriyo. Shaqooyin xoog u baahanaa jira sida dhismaha oo kaleeto, xoolqalka oo kaleeto, shaqooyinka biraha oo kaleeto la xiriiro, darawalnimada saacadaha dheer, tirega labadaayo kale, waxyaaba noocaas oo kaleeto ah. Xataa marka la fiiriyo cookingka maqaayadaha oo kaleeto oo laga yaabo intaasoo kun maanta ay ku cuntoynaysa wax loo kariyo, waxaas haweenka ma bixi karaan. In man developing countries wadan badan oo soo korayo, women hold less than 25% of former second job. Haweenka waxay qabtaan shaqooyin 125% marka la fiiriyo shaqada wadanka oo dhan marka la fiiriyo. Meesha waxaa ka muuqato 75 kale waxaa qabanaya ragga. Instead, women work in informal economic in subsistence of agricultural. Badanaa shaqooyinka ay qabtaan haweenka waxaa ugu caansan dhaqaale ay ka sameeyaan shaqooyinka beeraha la xiriiro, kuwa la xiriira marketka, suuq oo kale, businesska. Sidoo kale waxay ka shaqeyn karaan small house industries, warshadaha yaryarka ah aan weyneyn ay ka shaqeyn karaan, kuwaasoo inta badan dhaqaale ay ka sameeyaan. Laakiin tirakoobka marka la fiiriyo iyo tirabadnida waa loogu badan yahay meelaha culculus oo kale, shaqooyinka culus aysan kasoo bixi karin. Marka u imaano legislating equity, dhanka marka laga fiiriyo inay ka ekaadaan shaqooyinka wadanka ragga iyo haweenka, sharciyo waxaa jira wadanka laga sameeyo ama dowladaha ay sameeyaan ama ay sameeyaan dadka bulshada society ay sameeyaan. Governments have to interact legislation to provide equal opportunities for women and men. Waxaa laga rabaa in shuruuc ay jirto oo ragga iyo haweenka ay u siman yihiin, wiilasha iyo gabdhaha in shaqooyinka helitaankooda ay u siman yihiin. Wadanka
to protect women from discrimination in haweenka laga ilaaliyo waxa loo yaqaano faquuqa. Si kastaba ahaatee, legislationka wuxuu kor u qaadi doonaa ama shuruucda waddanka laga sameeyey waxay kor u qaadaysaa xaaladda haweenka ay ku sugan yihiin, inkastoo aysan wax badan bedeleyn, haddana ugu yaraan jaaniskii shaqada iyo wax badan ay ka saacidaysaa. Cultural and religious barriers waxaa jiri karo arrimo dhaqan la xiriiro iyo arrimo diin la xiriiro, kuwaasoo haweenka inta badan wax badan ay ragga ka duwanaan doonaan marka la fiiriyo wadamada islaamka ah adduunyada. Marka la fiiriyo many societies law protect women's rights, sharciyo badan oo adduunyada ka jira waxay ilaalinayaan xuquuqda haweenka. Were designed to marry satisfy focal minorities and mechanism to enforce them are weak or non-existence. Meelo qaarna waxaa leeyahay ma jirtaba, waxaa la dhihi karaa ma weak haddii jirtana ama ma jiraan oo wax la apply gareeyo oo la tadbiiqiyo oo la fuliyo ma noqonayaan. Okay, ayagii macnaha xataa ku islaamka qaarkood oo diintii ku qanci waayey iyo xuquuqda ee siisay gabdhaha, xataa ayagoo sharci samaysatan sharcigaas waa ku qanci la'yihiin, haweenkana kuma qanacsano, kuwii sameeyey laftoodana ma sameynayaan oo ma fulinayaan. The elimination of exploitation, abuse and violence against women and other forms of gender-based discrimination is considered to be essential to increasing women's participation in national development agendas, much to be done beyond enacting legislation. Waxaa jiro marka la fiiriyo in la yareeyo ama meesha laga saaro exploitation-ka, xumeynta, abuse-ka, tacdiyada haweenka lagu sameynayo, nooca doon ha ahaatee discrimination-ka, waxaasoo dhan waxaa leeyahay waxay u baahan yihiin legislation, u baahan yihiin sharciyo, u baahan yihiin isagoo kale in kor loo qaado in haweenkii ay ka qayb noqdaan ajandayaasha waddanka lagu horumarinayo oo istaraatiijiyada waddanka lagu horumarinayo qayb inay ka noqdaan. Diirad iyadoo la saarayo girl gender discrimination can be given even before girl are born, waxaa leeyahay dhibaatooyinka lagu hayo gabdhaha xataa waxay jirtaa intaysan dhalanba iyo jirta si hadaa cashirkeenii ku soo aragnay kan ka horreeyey. Wadamada qaar oo gaalada ah waxaa ka jira xataa kuwa kristanka kuwa kaliita jiraan cawaan ah ama cilmaaniyiin ah. Waxaa jira marka selective abortion have been reported in some countries of the world. Waxaa jiro in wiilka ama gabadha caloosha ku jiro inay kala doortaan intuusan dhalanba cunugii. Wadamadan dhaqankaas xun sameeya waxaa kamid a jainaha, waxaa kamid a india, where son have high economic and social value than daughters, waxayna aaminsan yihiin wiilasha gabdhaha inay kala fadilan yihiin oo wiilasha ay fadli macnaha ka fiican yihiin gabdhaha marka la fiiriyo dhanka dhaqaalaha qoysku u fiican yahay. Hindiyo kale dhaqan waxaa ka jira dabcan ogtihiin in gabdhaha markay guursanayaan oo kaleeto ninka loo iibiyo oo wiilka qoyskiisa dhaqaalo la siiyo. Jainahana dabcan waxay ka fikirayaan laga yaabaa waxsoosaarkooda iyo xooggaas iyo dhankaas inay ka fiirinayaan adduunyadaas oo keli ah, marka wax kale ma fiirina. Marka maadaama dee dad oo ay yihiin xataa oo ahlikitaab aan ahayn oo gaalada xataa kasii liita caadiga ahaa ayagoo gaala isdhaamin, haddana waxaa waay kuwa wagsii daran yihiin. The preference for boys encourage families to invest more in, meelo badan adduun ka mid ah wiilasha la maalgeliyaa oo la kharash gareeyaa marka la fiiriyo gabdhaha, father preserving gender dismatch. Marka waxaa ka imaanayo farqi ama waxaa ka imaanayo labadii jinsi ilaahay uu sameeyey in la kala fadilo oo la kala jeclaado, wax mustaqbal qof anfacayo ilaaha og. When boys receive preferential treatment within family and community, girls grow up thickening, the contribution to society is less worth than the brothers. Waxaa leeyahay gabdhaha markay arkaan in wiilashii la maalgelinayo, la brevergareynayo, laga jecel yahay ayaga, waxay aaminayaan in doorkooda bulshada uu yaryahay, uusan waxba ahayn. Kadib in daliilka lama rabaanayo waxaa uga filanba qoyskii dhexdiisii. Haddii arkaan in wiilashii ay ka fadilan yihiin ayagii, meeshay kasoo bilaabanay arrintii. Increasing awareness of value girls and investing early girls, in tusaale ahaan oo kale gabdhihii awareness badan loo sameeyo, la wacyigeliyo, wax la baro, education la sameeyo, daryeel fiican oo caafimaad inay helaan, sufficient nutrition inay helaan, waxay ka mid tahay waxyaabaha horumarkoodii qayb ka noqonayo loona baahan yahay. Okay, shirkii qaahir lagu qabtay oo casharadii hore kusoo qaadanay oo loo yaqaano ICBD, waxyaaba uu sheegay waxaa kamid ahaa sinis in all societies discrimination uu ka jiro, maadaama bulshooyinka adduunka uu ka jiro muslim in gaalba uu ka jiro dhibaatooyinka qaar ay ka jireen marka la fiiriyo jinsiga qofka loo fiiriyo, gaar ahaan ee bilaabanaysa intasoo cunuga dhalanba ay bilaabanayso oo dabada qaar ay kala fadilayaan. Greater equality from girls to child is necessary, the first step to ensure that women realize the full potential and
become equal partner in development. waxaa la rabaa marka bilaaba hore nala shabo in gabadhi la tusiyo in wiilka waxba aysan ka duwanayn, in loo sheego oo tusaale ahaan wax la baro. abuurista ilaahay waa kala duwan tahay oo wiil iyo gabadhi kala yihiin, shaqo iskuma lahan. laakiin mid kasta rool uu leeyahay, gabadha maxaa laga rabaa, wiilka maxaa laga rabaa. asturnaantii gabadhii, wiilka asturnaantiisii, akhlaaqdii, xishoodkii, waxbarashadii, wax badan ay dabcan ka siman yihiin marka la fiiriyo. oo wax badan waxaa jira gabadha ay qaban karto wiilka uusan qaban karin, wax gabadha aysan qaban karin wiilka uu qaban karin waa jiraan. marka in waalidkii tarbiyadii iyo dhaqankii markii hore u tuusiyo soo bilaabo. male responsibility program is designed to elevate women. ragga marka waxyaaba laga rabo waxaa ka mid ah inay kor u qaadaan sumcaddii iyo levelkii haweenkii. unlikely to succeed if they do not have the backing of what mean. taa marka waxay ka dhigan tahay laftoodii horumar badan ma samayn karaan. waa tii soomaalida dhihi jireen nin kasta horumaray gabadhaa ka dambeysay. macnaha naag waxaa jirtay horumarkiisii qayb ka ahayd yaa jirtay. marka la fiiriyana dabcan asalka ragga iyo dumarkana dabcan ragga dhan hooyooyina dhaleen marka la fiiriyo oo ma iska dhalanin. dabcan adduunka inay imaadaan aabi hooyaa mas-uul ka ahaa, gaar ahaan hooyaa soo xambaartay oo soo barbaarisay oo soo tarbiyeysay oo soo korisay. marka la fiiriyo men have mislead role of eliminating gender disparity. ragga qaar ragnimada khaladay ka fahamsan yihiin oo waxaa waaye si kale u fasiirateen. sababtu waxay tahay the holy power to influence social thickening. qaarkood waxay aaminsan yihiin inay saameyn badan leeyihiin fikir noocaasa ku jiro oo wax kale kama fikiraan oo awooddaas iyo waxaas bas yaa ku sawirgaraysaan. government policy sharciyada dowladda ay leedahay iyo programiska waxaa la rabaa marka inay taxadir gooni siiyaan roolka ragga marka la fiiriyo ay leeyihiin, gaar ahaan haweenka domestic violence kasoo wajihi karo kale in wax badan laga fikiro. in la dhiirigeliyo encouraging men ragga in lagu dhiirigeliyo inay qayb ka noqdaan family life-ka, nolosha qoyska, inay qayb ka noqdaan, wax badan ay ogaadaan. sida waxaa ka mid ahaa in caafimaadka ilmahooda ay ka warhayaan, nutritionka, waxbarashada ilmaha, inay qayb ka noqdaan family planning-ka, ilmihiilka la fogeeyo, in dhaqaalihii qoyska ay caawiyaan, inay daryeelo sameeyaan waxa loo yaqaano partnerkoodii haweenkii iyo wixii lamidka, inay qayb ka noqdaan oo ayaga aysan isku koobin. casharkeenii maanta meesha isku egeyo maasintiin. asalaamu calaykum waraxmatullah.